waxaan soo jeednay maadaama waqti gaaban yahay in laba qof ay madaxa ah annaga dhanna hal fayl baan sunahay yaa madaxa maaha waxaa la yidhi ninka loogu weyn iyo ninka loogu yar maaha ahmed mudoo loogu weyn qoorqoorna waa loogu yar yahay marka waxaa lagu yidhi waxaa loo baahan yahay baasha farsamo kalay rabtaa labadii xaafadood oo soomaali kasaysiina isku soo hartay lama rabo waa in la barxaa marka barigila usoo kacayn labadan beri markay jirka ku jiri oo arrimaha soomaaliya laga hadlaya yaa markii xaaladda ay yareetaan waxaan dhihi jiray anaa soomaale adinkana eriyaa diini adinkana aa diini anaa labada ahayna soomaale marka kinka maalanimo waan ku hadlaa waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo beesha soomaaliyeed ee walaalaha nahay xafladda aan soo dhaweynta ah iyo mahad celinta loo samaysay aadaa mahadsantihi waa waxa weligii samayn jirteen oo ku ammaanantihi soo dhaweynta iyo soomaalinimada iyo isqaadashada iyo isadirka waa wax adigu gooni ideen ah oo soomaalida kale aad kaga fiicantiin sii jeenoo noqotay in la sheego wey waana ku ammaanantay waa ku mahadsantiin jirkan waxaa jiray jir ka horreeyey oo annaga dhan aan la wada joogin markii jirkii tan ka horreeyey la qabtay oo inta lagu qabtay oo cabashadii dacwada ahaa jirkanaan bay naga ku qabanay waa xanaaqnay oo jirkanaan ka xanaaqnay laba arrimood waay marka soomaalida uwar si fiican u fiirsada qabiilka soo soomaaliya wuxuu ku dhahayaa laba iyo adeerkoodaan nahay afar iyo adeerkoodaan nahay annaga xagga marka waxaan ku jirnay hayyadii adeerkood anigoo adeerka ah iyo hayyadaa xagga ku jira waxaan nahi warnimintii aan qaraabad ahayn maxay tahay waxaanoo sanadkii miyaa ka dhammaaday waxaan tacadaamanaa maxay tahay hadday cabasho jirto hadday jiro wax maqan soomaha in annaga nagala bilaabo naloo cabto oo naloo diroo magaraa warnimiyaha cabashadaanay qabnaaye waxay keeni kartaan haddaanu keeni karin xaafadi kale oo aan ka cabanayna aan u dacweeyo horta in dacwada annaga nagala hormaro maayo waxyaalaha la soo dadajiyey oo inaan dhaqso u nimaano oo arrinta loo kala gooyo tilantay tiiday ahayd cabashadii inta ay ka geeriseen waxaa ilaahay mahaddiisa maanta inaan u joogno mahad celin oynan cabasho jirin labadii arrimood laga cabanayo labadiiba hal maalin la xaliyo ilaahay mahaddiisa waa haddii maanta ciddii ay reer jamhuuriyadu lahayd habadnaata ama yaraatee weli reer jamhuuriyaalkii hore hal sanay joogi jireen kuwii hore waba daahi jirin kana nasiibkiisuu qabaa ama farsamada ha sameeyo sangalanki uu sheegaayo oo baasha xalaaleeyo ama intiisaa barakayse asagana waa joogaa doorashadiina sidii la rabay oo tanaajulka barnaa la sameeyey yaa lagu heshiiyey waxaana jecel nahay haddii ilaahay yidhaaho inuu dalka ka dhaco doorasho xor iyo xalaal ah oo nabadgelyo ku dhacdo oo heshiis lagu yahay oon qof mina lagu dulmadaynin qof mina loogu barnaanaynin qof mina loogu roonaanaynin dadka soomaaliyeed oo dhanna ay ka wada qaybgalaan waa wixii aan naqaanay oo horey loogu baray horey loo socday marka waxaan jeclahay haddii ilaahay yidhaaho inta dhimanna sidana jir ah oo midnimo leh oo walaalnimo leh inaan ku wada dhamayno oo ay noqoto wax dadka dhan u wada taagan yihiin guddoomiyahaas halkooda sare sirtiga haddii ilaahay yidhaaho waxaan jecelnahay labadii aqal heshiisii guud iyo isqaadashadinay ka mid noqotay islamayna jiri jirin annagaa insha allahu ayagana farxad kale noo tahay inay labadooduba ay heshiiska xalaaleeyaan sirtiga si wada jira sirtigna soomaaliya ay hore u socoto magacaygu waa suldaan magacaygu waa seeraar iskusi ayaan u hadallaa iskusina waan u labisanaa isku midna waanu nahay anigusa waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel
anigu in badan baan samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir. Hadal oo hadalin. Maalinta oo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Soomaaliland ah, ama waa bishii oo dhan ku hadal $5 oo kali ah. Samtel, shirkadda dadweynaha.